هدان تشنا عوضة وعن كرمنا قارس إن لغة النب وحن أمر كم بحنا عوضة كن ديت كعوضة وعالي بنا وقرنا إبتل أوي عوضة أوي هر قارس أوي أدوان لو فرح صار هاي ما أنت إسكو ما شاء الله ما شاء الله ما ناي وحامد وهر أن ربا إن أمة عليو ذي بقر ذي قو معلم محمد هي جيت كيسة ومانتا إصو سارين إنان على قوة قويس كعودة dadka reer Garissa guud ahaan ka untiga horumar buu gaarayo gafanaaga wax tar dadka reer Garissa guud ahaan ka untiga horumar buu gaarayo gafanaaga wax tar geesi cali ibn garab kaaga annaho marka aad soo gashay hambalyada gudo si cali ibn garab kaaga annaho marka aad soo gashay hambalyada gudo wagadan goobayo kumi bilaabay guusha waxaa istaalay si cali ibn gudo gaba warkay laaga gudo habba guri sharaf ayaa garu boqorka guud ee beesha degta bartamaha ismaamulkan Garissa iyo odayaasha ka hoos shaqeysa ayaa kulan ku yeeshay hooyga talabixinta ama loo yaqaana geedka kaasi oo looga hadlay cida calanka ululi doonta beesha tartanka barasaabnimo ee ismaamulkan xagaaga soo aadan ee 2022 boqor deeq oo macalin sambul oo la hadlay warfidiyeennada kadib kulan albaabada u xirnaa oo uu la qaatay odayaasha ayaa waxay go'aamiyeen in murashaxooda u tartami doona doorashada uu noqon doono barasaabka haya talada ismaamulkan mudane cali bunu qorane waxa weeye Garissa waxa isla leh dadka reer Kenya oran deegaan ahaan waxay u tahay maali bay u tahay soomaalida degana waa ogaadeen saddex qoys ayaa degan ilaa ingiriiski xaq bay u leeyihiin meeshay doonaan inay ka istaagaan khaasatan marka xagga countiga loo kaco kuraasya makhsuus waa baa jiraa dadka reer Kenya inteeda kale xaq bay u leeyihiin inay istaagaan marka maadaama kursiga uu yahay kursi u dhexeeyo dadka deegaankan degan ama kenyaanka ah nin kasta xaq buu leeyahay muxuu ahaad ilaa haddeer reerka cabdiwaaq la yiraahdo waxa kandidet u ah gobolkii cali bunu ahaa haddii ay jirto wax soo baxay oo ka soo baxay reerka waa fidma wale waa nin aan dooni nabadgelyada laakiin soomaali inteeda kale iyo kenyaan inteeda kale xaq bay u leeyihiin hadday wax ka qabaan calina waxay keeni karaan geedka waa la dhegaysani waan laga jawaabi si saraaxa u ehelnimo ah ma fahmt marka waxaa weeyey reerkii cabdiwaaq ahaa oon boqor ku ahaana way u waafaqeen sida ogaada haddaatii news media Mr. Qorane oo laftiisa ka hadlay go'aanka boqorka iyo odayaasha dhaqanka ee ka hoos shaqeysa ayaa soo dhaweeyey waxaana uu sheegay in uu ku dadaali doono ka shaqeynta iyo horumarka beesha degta bartamaha ismaamulkan iyo guud ahaan shacabka Garissa barambagan badan baa la bixiyey cawda inuu qaybsan yahay muwaafaqe inuu lahayn in la kala tegay wax naga maqan ma jirto meeshan waan quwada dhinnahay waan quwada dhannahay dadkii shalay meeshan imaadeen waxay ku qasabtay inay dad soo kiraystaan waxa cawda uu ku yaraa madax bay u ahayn laakiin way ku yaraayen
وحني لقى حكراني أو مانت على السماعي كروه على السماعي اللي مجلس. وحكي كبر له دي ده هدي هو مسكساس وهذا مانت اللي يقول لي ماني أصلاً ما قبل مجلس. إلى وحني لقى حكراني ملأ وعند ذلينا وانوذرنا لنا متبان نقولنا دولة دي إن شاء الله ونسوي عشرينا أذ بدو مع سنتين أنا أنا كل سوري ذا عودة ويقف أنا أنا كل سوري ذا وانوقف. waxa uu sidoo kale dhaliil u soo jeediyay mas'uuliyiin iyo siyaasiyiin ay isku haybtirsadaan oo uu ku eedeeyay in ay caqabad ku yihiin horumarka beesha iyo guud ahaan ismaamulkan Garissa wadagtii kursigan wadajir oo loo wada dhanyahay lagu doonay maanta wuxuu u baahan yahay wadajir loo wada dhanyahay nasiib darada laban nin oo anaga naga mid ah yaa shaqo qalaasi meesha ka dhahay madax u ahay hawla xog wax laga ma qaadan karo nimankaas waa niman isyar mahdiyeen waxay isku mahdiyeen aqal ayna dheerihiin ma jirto cilmi ayna dheerihiin ma jirto maal ayna dheerihiin ma jirto أغلبهم ما مشى ديك. ولال يأخرب يبتدع يدد ولو يدد ولال لأن وين قبائل إن تاسنا شكله ده يمكن سمح وينه كم بيجار ونودين. بعدي دي شيء. نجار أو شكله كله وقرن بنتيس الحتوية. أيضا يا دوقن يا بقركن ما حكومي كران حكومه وحبك ما قادن كران انا كان او انت اني كبيد هاي وحان ديارنا قويسنا غرب استغنو وحين نوضع كو دونانو وحين تبرتنا ان غوسنو دولتنا ان سو علينو انا كان ميد ان نقونو تاس بان ان شاء الله يعني اسكو غانينا بنت كانوا ودوكين افرت السنه الا سو دافاي دولتن وحا لغا ودي واي دتكن اياك او دعوه لدا ما تاغناين اب حمل لدا ما تاغناين دغان لدا ما تاغناين فيهم بيسي ولا ورانا واي دي شيغي أفر السنة اللي صار في واحد جيران سدين تاني هي أفر روح والدعوة اللي هو والله بدنا إن هيك هو ذان هو سدين تاني الله يعوض غيهن الله بكرهم بعد السنة أفر في السنة وحيك بقول يصير هل اللي بيشرح كم بيحن مان رب لا رب لا قربت رب لا كذي بيشرح كم بيحن سدين تاني شغل كلام سين إن شاء الله guusha ay gaareen 4 sano oo dagaal ay ku jireen oo fidme ay ku jireen oo ay shaqo ka bixiyaan oo dadkan ay dadka ka damiyaan halba uga soo tagalay dadkan isniinta waa nooreen insha Allah go'aanka lagu qaaday barasabka Garissa in marka la uu loolamo doorashada xagaaga soo aadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo maalintii shalay rabshad ay ka dhacday afafka hore ee guriga boqor deeq oo macalin Sambul taasi oo lagu dhaliilay
إن أي كدم بيين شخصيات هجان كسياسة دبش دحديدا أي إسكو هيان برسابك جاريسا عبد الغني محمد سمكن ميديا مجلة جاريسا. دادكرير جاريسي جودة هانكا ونتيلا هرمر بوجارا يوغا فناغا وحتارا دادكرير جاريسي جودة هانكا ونتيلا هرمر بوجارا يوغا فناغا وحتارا